بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا كسو دوادا حقتر سكول اوف انجليش اي وحان هلكان علاوة ايدين كوسو قدنا عشر انجليش وتحنا عشر كان مانت ايدين ودنا عشر كونفرسيشن مركا ان شاء الله عشر كان يوم قد قلينا بلس انتان عشر كوك قد قلين كهور فلان حدي اي تهي مركا يكو رئيسي وحان كا عصانينا اينا سبسكرايب اساتيد عشر كا لا غريساني سي عشر كوك غاردات بدن وغانا فايديسان بسم الله مركا وحالنا conversation وهذا شيء وحاله how do you do سيداتي how do you do محاوي سيداتي سيدا أكسونا سلامة إنجليش كأدي وفر بدن تاي غيبة بدن أيادات كلو سلامي كلا how do you do عادي كرتا how are you عادي كرتا how is being felt by you how is your healthy how is your situation hi hello وبدن تاي معنا how is your condition معنا غيبة بدن أيالي سو سلامة مركا how do you do ذا وحاله استعماله qofka marka aadan aqoonin ama marka ugu horeeyay marka qof aan la kulantid marka rabti inaa salaantid waxa lagu salaamaa how do you do marka how do you do sidee tahay jawaabteedana waxa way how do you do to waa fiicanahay how do you do to okay waxa la kaan ask you ma ku yidin kara some questions xogaa su'aalaha kan ask you ma ku yidin kara some questions maxa way xogaa su'aalaha ma ku yidin kara yes you can how way yidin kartaa yes you can way yidin kartaa okay wuxuu leeyahay every day maalin waliba every day maalin waliba you carry waxa qaada heavy books buugaag culus every day maalin waliba you carry waxa qaada waxa sida heavy books buugaag culus so where do you go halkee baa sida wuxuu ku jawaa marka I go to haqabtir school I go waxaan astaa to haqabtir school school ka haqabtir ayaan astaa u leeyahay okay what do you study at haqabtir school school ka haqabtir maxaa ka barataa what do you study at haqabtir school school ka haqabtir maxaa ka barataa wuxuu ku jawaa markaa study english waxaan ka bartaa english aan ka bartaa luqad english kan ka bartaa okay waxaa lagu dhahay marka su'aal kale is english easy or difficult is english english ka easy ma fudud yahay or difficulty ma sawa adag yahay is english easy or difficulty wuxuu ku dhahay marka it is difficulty for me aniga ugu adag yahay it is difficulty for me oo igu adag yahay it is difficulty for me okay waxaa leenahay how many days do you go to haqabtire school how many days do you go to haqabtire school school ka haqabtire meeqa maalin ayaa aasata ama adigata how many days meeqa maalin do you go to haqabtire school school ka haqabtire ayaa da wuxuu dhahay marka I go to 5 days a week I go waxaan aasta to 5 days a week isbuuci shan maalin ayaa aasta isbuuci waxaan aasta shan maalin okay waxaa leh how many lessons do you take a week how many lessons imisa cashir ayaa do you take aa qaadataa a week isbuucii wuxuu ku jawaa marka I take waxaan qaataa 4 or 5 lessons afar ilaa shan cashir aan qaataa a week isbuucii afar ama shan cashir aan qaataa okay wuxuu leeyahay do you read your lessons by heart cashirada ma ka baxdaa do you read your lessons cashiradaada ma ka akhrisaa by heart korka macna ma ka baxdaa waa macna yes I do ha waan ka baxaa wuxuu leeyahay yes I do waan ka baxaa okay waxaa leh do you think ma umaleynaysaa that your english is increasing ingiriiskaaga inuu kordhayo ama uu badanayo ama kuu kordhayo ma umaleynaysaa do you think ma umaleynaysaa that your english is increasing wuxuu dhahay yes sir I think so sidaas ayaan umaleynaa yes sir I think so sidaas ayaan umaleynaa marka waa cashir iska macquul ah waana cashir iska dadka beginner ka ama intermediate ka ama dhexdhexaadka oo kala tusaalan ay ka faa'iidi karaan marka halkaas ku egyahay waana maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh